gabay baa qasqaas iyo shirqool qoorta kuu suriya xabsi qaba gabaha kugu ridiya qaadan kari waa iyo qaska iyo dhibkaa laga tirshaa qiil markuu harini ma qabiranta maansada dad iyo hawkeera qaban weyday qalbiga iyo damiirka xukuma qaadir kuu baraye maantay qaraartay ayaa shacbiga qaad ugu jeexaaye garwadeen mushaar qaadan oo qadada loo dhiibo nin shaxaad ku qaanbaxa lawaatan iyo qaabiile dalna wax ugu qaban waa baryada qaarar remin guusha qadan xumana waa leedihiyo quursi iyo cayre qursi iyo ceebe qoomkii ilaah caasiya kayrku waa barine ilu waxaynan qaban dhegtuna maqal ku soo qaadin alla waxaan isaan qaadi karin qoorta maugeli maxay qubatay ilmadaydii iyo qoyska dhabankayga maxaa hooyo qaaliya xeryaha dumar ku qaamaysan ciil iyo qarac naga qabto qaabu dhugan waayey dibnahayga qaar cunay intaan xaran qamuun yooday qandho iyo xanuun igu dhaco jooga qaban waayey allahayow qandho iyo xanuun igu dhaco jooga qaban waayey khasaara allow nagu dhacday qaadan kara waaye allahay ugu xootaan iyo duul la quursaday hablihii qurxoonaa kufray qada u geeyaan qasab baa caruur looga dhigay qaar masaafir qaar qasab baa caruur looga dhalay qaar masaafireh qaar baa daraaggii bartoo qaadan oo maqane qaar baa badaha lagu qubo quusay oo tegaye qaar baa amuuraha qobsaday qubay u dharkoodiiye qaar baa qoryaha lagu rartaa sida qabaankiiye imisaan u qayshaday baryada qaadiriga yeelay qisadiiyo ujeeddada haddaan qeexo hadalkayga haddaan qodobka meeshaan la rabay qalinka taabsiiyo qarankii xukuumadda la helay qunuga faalloodo qabkii wiilka soomaaliyeed qaabi soo noqoye jamaad qurub qaqlaysiya la dhaaf qora midkaygaane qandibuuxsigii laga baxiyey iyo qalabsa sheerkaaga dabadhili for qaadiya dhammaa qaabkii tuugsiguya isqadarin wanaag iyo xaq baa lagu qaboobaaya quburiyo xul baa noo kiciya qaari iyo sheekhe quburiyo xul baa noo kiciya qaari iyo sheekhe qalin iyo aqoon baa loo gudbiya buug ayaa qoraye qabiil xoogan baan iyo sadboob diidiya qarankeennu oday tala qalluqshiya dalaal diidiya qarankeennu wax ma qoro qabiir baanaahay diidiya qarankeennu qarxiskiiyo ismiidaamintii diidiya qarankeennu qamiis beena tuug soo gashaday diidiya qarankeennu qabqabliya dagaal oogayaal diidiya qarankeennu qasab iyo isii waxaan rabana diidiya qarankeennu qalalaasihii waayo dhexe diidiya qarankeennu qurbajoog akhlaaqdii qaribay diidiya qarankeennu qoyskii caruurtiisii dayacay diidiya qarankeennu nin shisheeye wax usoo qorqora diidiya qarankeennu qiyaamada kuwii nagu wadana waa la soo qabane ilaahow adaa qaadir oo qani ho weyne rabbow nabaddu waa qaaliya qabax rasaas weyn qabiil qolo ku duuliya maruun qaxa ka waantowno qof waliba halkuu raba dego qaato dooqiisa qaninimadii waa aan lahayn qaabi soo noqoto qaninimadii waa aan lahayn qaabi soo noqoto khilaafkii kuwii hore qarimay qaadirow magane qadarkii ilaahay xaq baa lagu qaboobaayo ilaahu qur-aanka iyo sunnaha qaadanaa diinta qabanwaaga iyo daydayguna qunu hanuunaandhe baryadaada quus male allow qaranku noo tooso qawiyo lixaad yeelanoon qaarada ha dhaafno quwadiyo lixaad yeelanoon qaarada ha dhaafno kaas wuxuu ahaa gabaygii ka mid ahaa guubaabadii barnaamijkii isdhexgalka bulshada aanu ka samaynay aanu ugu talagalnay wacyigelinta shacabka soomaaliyeed in ay maaragtay ayay ka mid ahayd ee aan dowladda ku garab istaagaynay.